dabadii aan waxaan ku suganahay magaalada Ankara, caasimadda wadanka Turkiga. Runtii waa magaalo aad iyo aad u shidan. Saan u jeedid call number-ka waa kan, jaajarkii waaye baabina hawa hala baashaara ka jirta meesha kanila. Waxaan rabaa hoos inaa aado Master John aa ii imaaday saaxiib khaliya si uu igu karticiyo. Master John waa ninkii nagu soo dhaweeyey magaalada. Runtii qaar marka qofki inuu shanlaysto waay tusaalahaan waa shanlaysana hadda waa labistay. Dadka qaar waxay leeyihin xasto adiga labiska waa shiday. Horta reer Ankara soo dhawaada magaalada Istanbul ayaa ka imaanay, maalmo kooban ayaa joognay. Haddana waxaan sii soconaa hadda, laakiin maalmahan waan joogaynaa, maalmo kooban aan joogi doonaa. Waa sii baxaynaa asxaabay kan ilaa waxaa sameynaynaa hadda kan waay marka kan laga bixiyo hotelka gudamaha fokiisa waa kana malkii say is fan kan ilaa kan waa runga aan deganahay. Hotelka waxaa fadhaha Izmir aan dhaha Izmir aan dhaha fan waxaa dhahaya wishka saa ujeedda wishka aan talo inta taabanaa ma waa taabanaa wish fi wish aalami ah waay. Hotelka motel aad u shiraan waay eerkiisa saa ujeedda kan ilaa hotelka ugu shirnaa hotelka waxaa dhaha Izmir miya Izmir Izmir hotel aan dhaha matabti inta waa taabanaa laakin ay su'aalahaan wuxuu ii tiri meelin waa qaabku aad iyo aad u kalkacsanaa marka magaalada Ankara hotelada raqiis waa danno qaali mise markiisa mafa. Marka asxaabay wiji number okay okay marka waxaan deganahay hotelka lambarkan. Inta badan hotelada oo wadanka waxaa lagu gaa waa 103 waa kan laftaana wada hotel caalami ah oo sidan oo kale wuxuu waxaa waaye wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Hotelka la dhahayo Marxaba runtii muddada kooban aan joogi doono magaalada waxaan soo gudbin doonaa barnaamijyo magaalada waxaan joogi doonaa muddo kooban qaybta hotelka receptionka COVID-19 macnaha inta badan bando as ahaa marka waxaa ujeedin banaanka waaye marka magaalada macnaha cidlo waaye. Hadda Istanbul waxay ahayd zaa'id jam marka magaaladan dad oo tahriib ima degna ma fahanta wixii tahriib leh waxay degan yihiin asxaabta kale qabtas degan yihiin. Inta dad u kalkacsan tahay guryaha meeshaana raqiis waaye guryo oo waxaa jiro raqiis oo ka gateen Soomaalida aan laftirkii marka la ii sheegay qiimaha aan gurguriyo bis waa ilmaha macal familkii kulli waa soo wadaale intaa keen sanaba guri raqiisa aan arkay marka fursad waaye 400 iyo waxa la jiray iyo 300 iyo fadhigood igu xuday haddaa heshay macnaha fursad oo la heli karo maaha fadhi marka hadda banaankaas waa ninka marka asxaabi aad banaanka soo fiirinaya hay banaanka ujeedi rob waa da'o waa tana rob waa xalay cidla ahad hadda dadaas socda mafaatay waxaa sidaa magaalada saa cidladu maxaa casana u maatay marka hadda waxaa waaye rob waaye ujeedi magaalada magaalada ganacsimaha magaalada deegaan waaye magaalada degan waaye marka aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabeena la socda barnaamijyo kala duwan ajiiba.